لقينا يم يم تي قدر وين تحس ما ضيع قوة رجينا بيدي كتر ربع الله حمدنا وحرام حيهر مر قالوا شو ولد حاس إن ما ولد هذا كذا جالسنا هنايا نه أبيه نفقه وصي يم يم قدر وين نكا فرماجو للي هي قولهن حكومة ديننا ما أقولا إنه إمادو أرنتي سانا وانكو بوغادين ايا دو عانو وانا اكتنا خيارتا هوا دي نغا داوان ايسا يالكا دي نغا داوان ايسا وارو سعود ميديا واتك داواتان برامجو اسكو جرا عرمها فانكا سياسة تردقان كي عرمها بلشدا بلو البوا عجوكتان وحاند الله ناي وقتي غايدي وحنا دي الهين هاي ذر حبدي الهين ومورها قاس عليه موقالك الله اكتفو قبعد والبو موقالك الله اقريسا وحنا الله سبحانه وتعالى عنك قبرينا ومورايا اللي ده إلهي نقص على إلهي سبحانه وتعالى أنا وحبدي إلهي سبحانه وتعالى أنا أولاد ده أمرك هيا أنت أولاد دمق أنا إلهي أولاد باري هاصي إلهي سبحانه وتعالى وعن هو الديننا غفر البوم وقالك اللي قريين إلهي سبحانه وتعالى أولاد ده أمرك هيا إلهي سبحانه وتعالى أنت قردونك أنا قر ونأكسن المستقبل ونأكسن إبا حصي وحان إيجي دونا سومالي اللعين نطبعون وكسو جيدا وأفلقات دي يسا حديه قدن بيه سوماليا gaar ahaan gabar ka soo jeeda Soomaaliland ayaa si xun u aflagaadeysay dadka Soomaaliyeed iyo waliba dalka Soomaaliyeed ayadoo gabadhan ay si weyn afka u kala taageysay waxay sheegtay in Soomaaliya ay tahay dad ay yihiin dad baaba'a oo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad baaba'a Soomaaliland Soomaaliya aan waxba ku darsanaynin carada gabadhan ayaa waxay ka dhalatay kadib socdaal madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay magaalada Hargeysa taas oo keentay gabadhan in baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay si weyn in loo hadalhayo taas oo ka dhalatay hadalhaynteeda kadib aflagaadada tooska ah oo iyadoo marwaaho caruur leh ee u geysanayso dad iyo qoomiyad dhan oo la yiraahdo Soomaaliya gabadhan ayaa kasoo gashay baraha bulshada taas oo keentay in muuqaalkeeda meelo badan lasoo geliyo waxaana arrintan ay noqotay mid la yaab leh ayadoo xilligaasi si xun u aflagaadeynaysa dadka Soomaaliyeed waxayna ay sheegaysaa hadallo dembi ku ah qofka qaangaarka ah inuu ku hadlo iyo weliba inay nacaladeynayso dad badan oo qoomiyada oo dallan ah waxaana xilligaasi ay ula jeedaa oo keliya aflagaadadeeda shaqsi ama laba shaqsi laakiin ma fiirinayso dhibaatada ay geysanayso iyo aakhiraseega ay ku jirto in iyo weliba carada ilaahay subxaana watacaala uu u qaadayo hadallada qaar oo ay dhahayso iyadoo hilmaamtay malaa'igta saaran labadeeda garbood waa raqiib iyo catiib kuwaasoo qoraya xumaan iyo wanaag qofka wuxuu ku hadlo gabadhan aad u jeedaan islaantan aad u jeedaan waa marwo leeshan caruur ah iyo weliba waa marwo la qabo oo leeshan caruur ah laakiin uma jeeda caruurta iyo odigeeda waxay ka soo dhaxadlaysaa gurigeeda ayadoo ay maqlayaan caruurteeda markaas bay leedahay soomaaliya iyo erayo badan oo aniga haddaan isticmaali karin oo dembi ka dhalanaya taasoo keentay in saacadihii ugu dambeeyey gabadhan in la wareejiyo meelo badan oo ka mid ah baraha bulshada horo socod media ayaa muuqaalkan waxay u soo qaadanaysaa in la joojiyo dhibaateynta ama aflagaadada daldan iyo daddan iyadoo qofka markaasi uu la dirirayo oo keli ah shaqsi ama laba shaqsi oo ka mid ah malaayiinka dad ee ku nool deegaanada uu ee aflagaadeynayso gabadhan gabadhan ayaa waxay leedahay erayo aan hadda afkayga aan soo qabanayn waxaana xilligaasi ku hadaaqaysaa madaxweynaha farmaajo ma imaan karo Soomaaliland iyo Hargeysa laakiin waxay xilligaasi ay sameynaysaa dhibaato badan oo ay u geysanayso dad dad iyo weliba dal la yiraahdo Soomaaliya oo ay ku nool yihiin ilaa ku dhawaad 20 milyan oo dad oo Soomaali ah waxaana arrintaasi ay keenaysaa inay ka dhalato ama in ayada ay caaqiriseeg ilaahay subxaana watacaala uu u carooda isla markaana ciqaab badan ay marto fi dunya walaakhira waxaana muhiim ah in dadka ay is ixtiraamaan isla markaana aan lis aflagaadeenin ayadoo taasi ay tahay mid aan ku banaaneen diinta islaamka ee aan u nasab sheeganayno dhanka kale ninkan soomaalida u bixisay qadaad weyne ama ninka loo bixiyey jaaga weyne oo ah fanaan kasoo jeeda magaalada Hargeysa ayaa dhankiisa wuxuu ka hadlay imaatinka madaxweynaha Farmaajo uu aadayo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland Master Jaiga Weyne fanaanka la yiraahdo oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee Soomaaliland wuxuu sheegay in uu imaan karo madaxweynaha Soomaaliya inuusan imaan karin magaalada Hargeysa laakiin uu imaan karo Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya
أبي أحمد وحوش شجع إني صوت دوين أيان أو سو وين لا صوت دوين أيان سلام ركانة أودي جيان رقص واسيدا مستر جاي جوينه وشجع مستر جاي جوينه وحلا يو يجري وحن صوت دوين إنا أو سو وين أنا صوت دوين إنا رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد لكن ما صوت دوين إنا فرماجع سوماليا مدح وينها كا وعقلي قد دوينه وعقلي نينك لو بخي جايغا وينه مستر جايغا وينه او سي حدلي و خو انتاس او سي راعيي ان مدحوينها سوماليا فرماجه مرنا وسن عقاها سو ديغ كرين مغاولا هرغيسا لكن رئيس الوزراء ايتوبيا ابي احمد و سو ديغ كرا عقاها هرغيسو اسلا ماركانا ان لو ديغ دونو روغاس اي ولي فيوره ان لو سو دوين دونو رئيس الوزراء ايتوبيا مستر ابي احمد مستر جايغا وينه و خو شيغاي ان ديباتو او كلا كلمي دونا مغاولا هرغيسا مدحوينها فرماجه سوماليا حدو يي maada hargeysa wa sida hadalku u dhigay master jayga wayne oo si hadlayay wuxuu intaas uu ku sii daray in asiga uu yahay falaan isla markaana uu heesi doono abi ahmed soo dhawantisa mar la weydiiyay inuu heeso iyo adoo farmaajo u yimaada hargeysa wuxuu sheegay in laga yaabin marnaba inuu u weeso madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo laakin uu asiga soo dhawaynayo oo si diiran u soo dhawaynayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya abi ahmed kaal ma heesado kala duwan ugu talagalay waa sida uu yiri master jayga wayne ikuwa kala badan ka soo jeeda Soomaaliland ayaa waxay sheegay in abi ahmed ay soo dhawayn doonaan laakin farmaajaha Soomaaliya madaxweynaha ka hayso soo dhawayn doonin waxa dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan hargeysa yaa xiga imaatinkiisa ma abi ahmed ayaa xiga ama maxamed abdullahi farmaajo yaa Soomaaliland oo jamhuuriyad haddii xataa jamhuuriyad adduunka ay u aqoonsadaan Soomaaliyeena ay iska fasaxdo Soomaaliland oo loo aqoonsado dowlad yaa xiga abi ahmed in qofka madaxweynaha ka ah Soomaaliya mar walba waxa xiga qofka Soomaaliya madaxweynaha ka ah oo dadka Soomaaliyeed waa Soomaali lahjadooda waa Soomaali diintooda waa diinta Islaamka ay u nasan sheegtaan asalkoodana waa Soomaali waxa is xiga qofka koonfurta madaxweynaha ka ah in ka Soomaaliland madaxweynaha ka ah waa loo qofdo walaala ah waxa laga yaabaa inay yihiin wiil iyo abtigis taas oo keeni karta mar walba abi ahmed ka xigta qofka waxa abi ahmed mar walba ka xiga hargeysa qofka Soomaaliga ah taas oo loo baahan yahay in jayga weyne ee kuwa la midka inay sidaas ay u aqoonsadaan waxa laga yaabaa jayga weyne abtigis in madaxweynaha uu ka naqdo Soomaaliya haddaba jayga weyne markaas wuxuu u diidayaa abtigis inuu yimaado hargeysa laakiin wuxuu soo dhaweynayaa oromada ama ninka tigreega ee gaalka ah ayuu ku soo dhaweynayaa magaalada hargeysa waana aqli yaraanta liidanaanta kuwa la midka ajeega weyne ee ka hadlaya social media taas oo aan ku habooneen in qof Soomaali ah qof kale oo Soomaali nasiibadiisa Soomaali ay tahay ogow Djibouti waa Djibouti laakin asalkeedu waa Soomaali NFD waa Kenya asalkooda waa Soomaali Soomaalida Ethiopia waa Soomaali asalkooda waa Soomaali si walbo loo kala tago si walbo magac kale loo qaato si walbo maamul kale dowlad kale deegaanka ay u gumaysato qofka asalkiisa wuxuu ku nasab sheeganaya dadka Soomaaliyeed taas oo la rabo in bulshada Soomaaliland inay ogaadaan isla markaana jayga weyne ay ku wax ku aqliga ahna in loo sheego in asalka dadka ay yihiin dad Soomaaliyeed si walbo loo kala tago si walbo jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyad ay u noqoto ma aha dadka waa dad Soomaaliyeed oo isla waxana muhiim ah in xaaladda la dajiyo waxaas laga yaabaa xataa in madaxweynaha farmaajo xilligan inuu ku soconin magaalada Hargeysa ama uusan ku soo jeedin warkan uu yahay war suuqeed waa tan muhiim in dadka ay ixtiraam dhamaantiin bay ilaahay xifdi ilaahay umura leedina sala allahumma la sala illa ma jacaltahu salan faj'al umurana wa umur almuslimina kullaha sala allahumma la mani'a lima a'dayta wa la mu'diya lima mana'ta wa la qada illa qadayta wa la yanfa'u dal jaddi minka jadd ilaahu dhamaantiin bay noo naxriiso oo ilaahu dhamaantiin ba waxaan ku waydiisanaynaa gaalmadaada iyo gargaarkaaga ilaahu umada Soomaalida culayska dhibaatada ka dulqaad ilaahi oo dhamaantiin bay noo gargaar allahumma la mani'a lima a'dayta wa la mu'diya lima mana'ta wa la qada illa qadayta wa la yanfa'u dal jaddi minka jadd ilaahu dhamaantiin bay noo naxriiso oo culayska dhibaatada iyo gurbada ilaahu naga dulqaad ilaahu dhamaantiin waxaan ku waydiisanaynaa faraj qarqab ilaahu ino fur oo ilaahi oo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel ilaahi oo inta gaalmada dhamaantiin ma gaalmada u baahanahay ilaahu gaalmadaada iyo gargaarkaaga nisi ilaahu dhamaantiin ba wulaadiino xifdo wulaad dino barka ilaahu inta wala doon kan ilaahu wulaadada bixiya ilaahu ilaahu wulaadada si ya allah ilaahi inta gur doon kaana ilaahi iyo gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ilaahu si ilaahi dadka Soomaaliyeed nuculayskii dhibaatada ka dulqaad ilaahu dadka Soomaaliyeed qarannimadooda dib u soo celi ilaahu umada Soomaaliyeed ilaahu nasrigaaga iyo kaalmadaada iyo gargaarkaaga ilaahu si ilaahu ino gargaar oo ilaahu noo naxriiso oo faraj qarqab ilaahu noofur
إلهو مرة ربو عنكو ويدسلنا وانكو سؤالنا مقعدة وناكسلنا وانكو سؤالنا قرقار كاقي نصري الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر القالق البارئ مصور له الأسماء الحسنى إلهو حنكو ويدسلنا قرقار كاقي كلمة هذا إي نحريس هذا إلهي والدين تنو نحريسه في الدنيا والآخرة إلهو في الدنيا والآخرة إلهو والدين تنو نحريسه إلهو قف كيني قريدين كل من إلهو نحريس هذا الدنيا مدى آخرة لما أنتين بالنسي إلهي وذن كلمات هذه غير كان كويدي سرناي كلمات هذه غير كان إله ونسي وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.